رأي أورون عصبة يا موجين إسا هاسو داكو يميد الشعبية دا مدحوينها مريكن كجو بيدن إلي سند كلابادا وكون يافري لباتن كلاقبان يا دورشة دا مدحت النمو رأي أورون تن يا واحا سميج رأيت كعان كايزا نيويورك تايم وكيلك وقابل سان قرمدا مدوبي برنامج كاعون ندا أيا كون لقاتي وزير دولها وزارة دا ديبادة دالكي توبيا قار كميدا سنة ترادة دالكا كين يايا دونيا إن حلقة لغا قادة وزير كادية قدد وينها موسس كوريا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتها بونا خيارتها نداونا إساكو سودو وادا حلية تمنتي وركا هبين مير شكال تي في أنا هو حانا عيمي حيدين محمد ودي لسو عسين دونا حلية تمنتا وركا عاو حاناتكم مغلي دونتان وراركي ساعدها وقدن بي وهاقاق أنكو بلابي وراركا ندكاه إنما قالدا جكتشيغا سيلادو حوالي مغالادا جكتشيغا يا واحا لغا دريما يا ساركا إنو كو يمدي قيمها لكلا سيستو حوالها يوضو صرفكا لعقها قلادا الدولار كو عيركس كو شريتا صوص ساميي قيمها كلا دوان معاشادا وربيحينو مورتان كو سابسان واحي نو دياري وريهينا أحمد محمود عثمان أحمد كويشين iyadu gudahan baa maalmihi u dambeeyay laga dareemay gudahan magaalada Jigjiga kor u kaca ku yimid dhanka qiimaha maciishada la kala siisto qaybaha kala duwan ayaan maanta ku urgalay sidada xoolaha ee magaalada Jigjiga si aan wax uga ogaano kororka ku yimid dhanka qiimaha xoolaha nool ee loo iibka keena sidada dilalinta ku awlan kala yiminta xoolaha iibsada iyo sidoo kale baybiya iyo dhankooda dadka u iibka keena xoolaha sidada magaalada Jigjiga ayaa si wada jir nooga warbixiyay dhaqdhaqaaqa waqti haadirkan la kala siisto qiimaha sidada xoolaha magaalada Jigjiga qulay aad boo kacsayeen xoolaha magaranaysaa aad iyo aad ayaa magaranaysaa ay u kacsayeen baahani waxa ma gadan karo ki haysteena waxba badan ma soo gadan karo waxay bisaylada u baahan tahay maciishada Soomaalida in maciishada laga jabiyo baa u baahan tahay xooluhu markaa way soo noqonayaan hisaas ay walaaluhu ku walaalowayaan marka hadaba wixii aad maanta sayladan aad ka hesha biilka haaska waxba kugu ma filla neefkii wixii aad ka hesha neef baad halkan ka soo qaban oo diibsan neefkii qaali baad siisan kuwii adiga kaa iibsanayay waxay ku dhahayaan annagu hilibkii wixii ku yiqaan qaloodiga ee qalqalanayay waxay leeyihiin hilibkii wax naga iibsaday ma jiro hilibkii kalaaba sidaa noogu yaalla bay leeyihiin waana runtoodo hilib nin raashin haleba hilib qaadan marka hadaba sayladu siday tahay waa sidana aad arkaysan way hadda neefkan hadii aad la iga iibsanayo hadda waxay la iga dhigtay 7,000 orgiga aad arkayso 7,000 bay yiraahdeen 7,000 taa waxba ma galayso marka sayladu waa kulayl waa dab waxa weeyaan lamaba gaari karay xoolaha waka neef baan dooniyay neefkii waan lahay samadaasaa la geeyay neef beer ay imika dhashay waxaana laga siinayaa 2,000 oo riyaal bay leeyihiin waxa yaray hooyadii shaqaya waka waxaa sababay sixir bararka suuqa ka jooga iyaa sababay sixir barbaa suuqa ka jooga sarcigi baa ku qaaliyoobay miyigiina waxa maqodanaya waxa magaaladu cunayaa markaa taasaa keentay rabshadahan iyo adduunka ka socda iyo wixii haddii la yidhaah meelahan dagaalaha sokeey dagaal sokeeyo iyo dagaalo kaloo adduun weynaha ka socdayba waxaanbaan ugu wacanbaan isneerano kolkan saa u eegnay sarakacan ku yimid dhanka qiimaha la kala siisto xoolaha silada magaalada Jigjiga loo iibka keeno ayaa loo sababeynayaa kororka iyo baaxadda qiimaha doolarka iyo guud ahaanba colaadaha ka aloosan caalamka aad iyo aad buu mahadsan yahay axmed kuweeshan oo noo soo jeedinaya sarakaca ku yimiday sayladda xoolaha ee magaalada Jigjiga xoolaha la kala iibsado qiimahooda oo kor u kacay haddaan ku sii socono wararka kale magaalada Jigjiga ay ka hayno qaar ka mid ah culimada maamulka xaafadda Afraad ayaa dayactir ku sameeyay xabaalaha xaafadda Afraad ee magaalada Jigjiga faallo murtan ku saabsan waxay noo haya wariye Axmed Tudhi qaar ka mid ah culimaadinka iyo waxgaradka ku dhaqan xaafadda Afraad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa ay bilaabeen inay dayactir ku sameeyaan xabaalaha yeedato ee ku yaala agagaarka saylada xoolaha waxa ayna culimadu bilaabeen inay xabaalaha deer ku xiraan maadaama ay xabaalahan yihiin kuwa buuxsamay oo qadiimi ah sidoo kalena culimadu waxa ay si hordhac ah u sii bilaabeen shaqadana iyaga oo soo dhigay in ka badan 30 luud oo dhagaxa sidoo kalena haatana ay bilaabi doonaan shaqada xiritaanka deerka xabaalaha ugu horeyna waxaa xabaalahan iyo dayaca haysta ka waramay gudoomiyaha gudiga iskood isku xilqaamay ee dayac tiraya xabaalaha yeedato ee ku dhaqan xaafadda Afraad ee maamulka magaalada Jigjiga Sheekh Axmed Cismaan Daahir xabaalahan taariikhdooda intaanan dhalan ayaa maaragtay xabaalahan ay jiri jireen xabaalahan kolkii aan taariikhda aan dib u eegana waxay ahaayeen xabaalahani xabaalo lagu aasi jiray Jigjigadii hore dadkii masaakiinta ahaa dadka masaakiinta iyo dadka musaafirka ee magaalada Jigjiga ku dhinta
ayaa lagu aasi jiray iyo caruurta yar yarka marka sida darted xabaala waxay iska ahaan jireen een dadka caynkaasa lagu aasi jiray dadka waaweyna xabaala aan magaalada jigjiga ku dhintana sheekh Cali Guura la geyn jiray saasay taariikhdoodu tahay xabaalaan abaabulkana sameeynay anaga is abaabulay gudiban dhisanay gudiga aan dhisanayna aniga gudoomiye ka gudiga waxan isku abaabulay inaan anagu horta isku tashano oo ficilkii la nimaadno oo anagu aan bilowno shaqadii een markaas sida darted qushaashkii xoolaha baqtiga wax walba waa la keenaa ma garatay markaas sida darted anagii jaar ahaan kulkaan u adkaysan weyna abaabulkaasan sameeynay een dadka muslimiinta waxaan u soo bandhignay maadaama anagu aan ma aragtay ay naga go'antahay inaan xabaalaha dhisno ta kale ee dhibaatada labaad ee xabaalaha ku dhacday waxa weeyaan laag weyn ba ag marta laagta weyn xabaalihii bay gaadhay way ku raysaa dadkii danka kale qaar ka mid ah culimada iyo waxgaradka ku dhaqan xaafada afraad ee maamulka magaalada jigjiga ee ay xabaalahani ku yaalaan ayaa bulshada muxsiniinta ee ku dhaqan magaalada jigjiga iyo dhammaanba caalamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha deerkan lagu dayactirayo xabaalaha yeelatay ku yaala magaalada jigjiga gaar ahaan xaafada afraad ee maamulka magaalada xabaalahan ma taqaanaa in badan madaris la ahaa وإنكم نتمرون عليهم بالليل مصبحين وبالليل بأنه كل شيء عروري يهيب ما ظلم رأيه وإذا تضم سيقار يعني إيسي تابتا مركا ذلك الشعب كي منطقة نحويا ذلك سواء بالليل ونطقة مجدنا إن شاء الله بإذن الكريم مركا إن شاء الله ذلك مسلمين وحانك عصرنا هذه الشر سي منطقة قد يهر بأي منطقة إذن لو ذاقين إن ذلك مسلمين تيهم الكستاء يتشوغان لما تلاس أي كوضا قيب قاطان إن شاء الله بإذن الكريم وحبا حيدا أقيم بأن نكو أقنا قيلا إن شاء الله qaylada dadka muslimiinta ee mataqana inay baaqa ka soo jawaabaan oo ay mataqana insha Allah bidin soo asturan xabaalahan iyo kuwa kale ee mataqana sidan kale u dayacmayna inay soo asturan ay tani kow ka tahay taasha insha Allah inta ku cusanayna xabaalahan baaxada ay ku fadhiyaan waa 1600 oo mitir isku weer weeyaan waa 1600 oo mitir isku weer 400 oo mitir isku weer waraar baa ka dilaacay siday walaaluhuba sheegeen waxaad arkaysaa waraarka dilaacay lafihii dadka oo gidaarka ka soo dhaxmooda ayaad arkaysaa waa dhibaatooyinka nakiciyay ee dareenka nagu beeray weeyaan inta kalena waxay noqotay qashin qub iyo meel masbala oo qashinka loo soo foofiyo waxa xun oo dhan lala dhex yimaada ayay noqotay taas baa nagu abuurtay inaan dareen yeelano oo kacno oon annaguna is-aasaasno oon guddi samayno bulshada muslimka ana aan la wadaagno taas waa sidaata kale waxaan baaq u dirayaa bulshada muslimiinta a meel walba oy joogaan dal iyo dibadba magaalada jigjiga kuwa jooga iyo magaalooyinka kale ee deegaanka iyo dalkaba kuwa jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba baaq ayaan u dirayaa dadka muxsiniinta inay ka soo qayb qaataan asturidda xabaalahan meesha ku dayacan ee hawshooda bilownay ugu dambeyntii baaqaas ay culimmadu direen waxaa qayb ka ahaa hoggaanka masaajidda awqaafta iyo qubuuraha ee xafiiska maamulka magaalada jigjiga sheekh cabdinaasir ibraahim cumar oo isaguna baaqaas qayb ka ahaa sidoo kalena ku hadlayay afka xafiiska golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada jigjiga sidaa darteed xabaalahan laba arrimood baa haysta mid waxay la qabaan xabaalaha magaalada ku yaalla qaybo ka mid a xabaalihiina waad ogsoon tihiin dayr male dhammaantood waxaan u maleyn saddex xabaalood mise laba xabaalood oo sheekh shariif iyo dayr leh oy muslimiintu iska kaashadeen xabaalahan waxaa haysta dhinac waraar baa gooyey saad ka arki doontaan miidiyaha oo xabaalihii la baxay dad ka mid oo lafihii aanu aragnay soo laalaadaan waraarkaasoo u baahan awood fara badan iyo iskaashi dhinaca kale waxaa lagu tuurayaa wixii xabaalaha kale ee qaybaha kale ay la qabeen waa qashinkii neefkii bakhtiyey saxaradii iyo qurunkii xumaantii baa lala aadayaa waana hoygeennii dhabta ahaa xaqiiqa ahaan weeye waxaan u baahannahay oon cod dheer iyo cod gaabanba halkan idiin soo marinayaa muslimiinta dal iyo dibadba in ay walaalaha isxilqaamay ee guddiga ah ee xafiiskuna og yahay hawshooda ee sharciyeeyey ee boodhkoodu halka aad ka arki doontaan inay hawsha ay isu xil saareen muddo waxqabadkoodii aan 10 cisho ka badnayn bay hadda waxay marayaan 30 lowr oo dhagaxa inay dhigeen saad ka arki doontaan miidiyaha waxaanan isleahay xabaalaha hawsha taallay waa hawl ballaaran in laga qabtaay laakiin waxa awooddaas oo dhan ka weyn oo ku xoog badan isu tagga muslimiinta iyo midaynta cududa ayaa ka badan waxaan la awoodi karinna ma jiro waxaanan leenahay intilaaqan liqowlihi tacaala watacaawanuu cala albirri waataqwa innagoo halkaa ka amba qaadayna inaynu wanaagga isu kaalmaysanno iyo khayrka wanaag ka horreeyaana ma jiro walaalaheenni inaga horreeyey inaan dar yeello oo aada u dayacan xaqiiqa ahaan xuquuq bay nagu leeyihiin qofku xayan ow mayitan hadduu nool yahay hadduu dhintayba qofka muslimkabi xaq buu leeyahay si gaara qofka nooli xaqiisuu sheegan ama qofka
dadkan amwaada dhintay xaqoodi maanta inaga ina saaran tahay qolada gudiga iyo dadkaas xil qaama inaan gacan siino waxa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia lagu qabtay madal lagaga hadlay sidii looga hortagi lahaa xaalufka qaarada Afrika faalo iyo warbixin muurtan ku saabsan waxay noo hayaa wariye Cabdi Xakiin Maxamuud Muuse Cabdi Xakiin Rijaal kulan dib loogu eegayo wax qabadka derbiga cagaaran ee Afrika ayaa ka socda madasha kulamada midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa waxaana mashruucani aad ka ballaaran u jeedadiisu tahay isla markaana lagu sheegay in lagu beero 8000 oo kilometir oo keen ah gobol kasta oo ka mid ah deegaanadaasi shirkan ayaa waxa ka soo qayb galay xubna ka socday midowga Afrika ku xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda keymaha Ethiopia wakiil ka socday commissionka midowga Afrika iyo sidoo kale xubnaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga dhaqaalaha buluuga ah iyo deegaanada joogtada ah daneeyayaasha heer qaran iyo heer caalami ah ee ka shaqeeya dhirta ilaalinta deegaanka iyo horumarinta cagaaran Hindisahan oo ah mid ka mid ah mashruucyada ugu waaweyn ee midowga Afrika waxa uu soo bilowday 2007 sida ku cad jadwalka ujeedadiisana waxa lagu sheegay in laga hortago fidinta saxaraha isla markaana la hirgeliyo horumarinta iyo dhaqaalaha cagaaran ee wadamada gobolka waxa kale oo bayaankani lagu sheegay in hay'adaha horumarinta hay'adaha caalamiga ah iyo dalal kala duwan ay taageero dhaqaale ku bixiyeen hirgelinta hindisaha cagaaran Ethiopia ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee hindisaha aasaasay isla markaana heshiis ka saxeexay waxaana laga hirgeliyay 28 degmo oo ka kala tirsan gobolada Axmaarada gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta kuwaas oo laga beeray hektaro badan oo cagaarinta waxaana la sheegay in shaqada laga wado degmooyinka ay awood u leeyihiin in dib loo dhireeyo 13 hektar oo dhul xaaluf ah ujeedada kulankani ayaa lagu sheegay in si guud looga wado hortago xaalufka dhirta isla markaana la cagaariyo goob kasta oo ka mid ah qaarada Afrika Ethiopia ayaa lagu amaanay inay ka mid tahay wadamada hirgeliyay cagaarinta isla markaana sanooyinkii u dambeeyay laga hirgeliyay wakiilka u qaabilsan qaramada midoobay barnaamijka cunada ayaa kulan la qaatay wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda faalo iyo warbixin muurtan ku saabsan markale waxay noo eegaya wariyaha Cabdi Xakiin Maxamuud Muuse Cabdi Xakiin Rijaal وزير دولها أرمها ديبا دادل كيثيوبيا أيا مانتا حفيس كيساه كو قابلي إسلام مركانا كولان كولاقاتي وكيل كهاية دا UNDP هي برنامج كا هرمارنتا سفير كه أو كولان كاني كهدليها أيا وحاو الشيغي هين ayaa waxa uu sheegay in dawladda Ethiopia ay muhiimad gaar ah siinayso xiriirka kala dhexeeya hay'adda UNDP waxa kale oo xusay in hay'adaha qaramada midoobay oo qaabilsan horumarinta barnaamijyada ay aqoonsan tahay doorka dalka ee kordhinta tayada hay'adaha kala duwan wakiilka barnaamijka horumarinta ee qaramada midoobay waxa uu dooda ku sheegay in urur ahaan ay si dhow ula shaqeynayaan guddiga doorashooyinka qaranka sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay sidoo kale sheegeen in xiriirka ka dhexeeya hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan horumarinta iyo dawladda uu yahay mid wax ku ool ah wasiir dowladaha ugu dambeyn halkaas ka hadlay ayaa waxa uu aamane isla markaana uu sheegay in hoggaanka gaarka ah ee wakiilka qaramada midoobay uu qaabilsan barnaamijyada uu garanayo in ka badan 4 sano isla markaana ay ka wada shaqeeyeen atayeynta hay'adaha kala duwan ee dalka Ethiopia waxa uuna sheegay in xilka maanta uu ka degayo uu yahay mid la tabi doono isla markaana waxa uu u rajeeyay in uu helo hawlo fudud iyo mustaqbal wanaagsan adiyad buu mahadsan yahay wariye Cabdi Xakiin Rijaal wararka kale ka helayno dalka Kenya waxa ka mid ah qaar ka mid ah sanatarada dalka Kenya ayaa doonayaan xilka laga qaado wasiirka adeega dadweynaha Moses Kuria faallo murtan ku saabsan waxay noo soo koobay wariye Sakriye Cabdullaahi qaar ka mid ah sanatarada dalka Kenya ayaa dalbanaya in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka wasaaradda adeega dadweynaha Moses Kuria tani ayaa imaaday kadib markii Moses Kuria uu aqalka sare ku dhaliilay geedi-socodka dhageysiga daacwadaha ka dhankee barasabka ismaamulka Meru Kawira Mwangaza hoggaamiyaha aqlibada aqalka sare ee sanadka Aaron Cheruiyot ayaa sheegay in wasiirka adeega dadweynaha uu muujiyay habdhaqan lidi ku ah jagada uu hayo
Moses Kuria ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo yaqaan Twitter waxa uu su'aal geliyay cadeymaha loo oskaday xilka qaadistii Kawira Mwangaza uu ku tilmaamay inaysan gaarsiineyn xeer ay xafiiska banayso hase yeeshee hoggaamiyaha aqlibada aqalka senatka Aaron Cheruiyot oo sidoo kale ah senatorka ismaamulka Kericho ayaa qoraalka Moses Kuria ku sheegay mid lagu liiday senatarada oo laga dheehan karo in xubnaha aqalka sare aynan lahayn awood ay ku qiimeeyaan waxyaabaha loo gudbiyo kadibna ay ugu soo saaraan go'aanka wax ku oolka ah Cabinet Secretary Moses Kuria, a man who's continually embarrassing the appointing authority and casting serious doubts on the choice ability of none other than His Excellency the President. Mr. Speaker, sir, that tweet was in bad taste. It paints senators as cheap people who have no cognitive abilities to make interpretation of the matters that are before us. Waxa uu sheegay in wasiirka Moses Kuria uu marar badan adeegsaday hadallo iyo qoraalo ceeb ku ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo xilka wasiirnimo u magacaabay Moses Kuria. Senatorka ismaamulka Homa Bay Moses Kajwanga ayaa dhankiisa hoggaanka aqalka sare ka codsaday inuu u gudagalo habraac oo baarlamaanka xilka uu qaaday wasiirka adeega dadweynaha ee dalka Kenya Moses Kuria. Waxaa dareenkan mid la mid ah muujiyay senatorka ismaamulka Nairobi Edwin Sifuna oo habdhaqanka wasiirka ku tilmaamay fadeexad qaran senatorka dowlad deegaanka Meru Murungi Kaduri ayaa madaxweynaha dalka William Ruto ugu baaqay inuu xilka ka qaado Moses Kuria wasiirka wasaaradda adeega dadweynaha ee dalka Kenya Moses Kuria ayaa xilka qaadistii ay wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Meru ku sameeyeen barasabka dowlad deegaankaasi Kawira Mwangaza ku tilmaamay bartilmaameedsi. Qoraal uu Moses Kuria soo dhigay bartiisa X oo horantii la oran jiray Twitter ayuu ku sheegay in shaqsiyaadka ka soo horjeeda guddoomiyaha Meru ay doonayaan inay xaqiijiyaan inaynan guuleysan. Waxa uu intaas raaciyay inuu garab taagan yahay Kawira Mwangaza. Wasiirka ayaa xusay in xilka qaadista barasabka ay tahay qorsho aan niyadsami ku salaysnayn oo uu ka dambeeyo qof doonayo inuu noqdo hoggaamiyaha gobolka bartamaha dalka. Xalay ayay ahayd markii guddoomiyaha aqalka sare Amason Kingi uu wasiirka Moses Kuria uu digay inuu ka faalloodo dhageysiga mashiinka ka dhanka ah barasabka ismaamulka Meru Kawira Mwangaza. Guddoomiyaha aqalka sare Amason Kingi ayaa wasiirka u sheegay in haddii uunan digniinta tixgelin in loo yeeri doono si ugu soo hormuuqdo senatarada aqalka sare. Hase yeeshee wasiirka adeega dadweynaha Moses Kuria ayaa digniintaasi dafiray wuxuuna sheegay magacyada dhowr senator tani oo loo arkay faragelinta hawlaha senatka. Zakaria Abdullahi Taxaw, Shikal TV. Ra'yi urunin cusub ayaa muujinaysa oo soo dhac ku yimiday madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden xilli ay soo dhowdahay doorashada sanadka 2024 ee madaxtinimada dalkaasi Mareykanka. Ra'yi ururintan cusub ayaa waxaa sameeyay jaraa'idka caanka ee The New York Times. Faallo iyo warbixin muurta ku saabsan waxay noo soo diyaariyay wariye Maxamed Abiixi. Ra'yi ururin ay sameysay xarunta Axios Research oo kaashanaysa wakaaladda wararka Reuters ayaa muujisay in shacbiyadda madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ay hoos u dhacday heerkii ugu hooseeyay tan iyo bishii Abriil ee la soo dhaafay. Xogtii u dambeysay ayaa muujinaysa shakiga laga qabo in isku dayga madaxweynaha dimuqraadigu uu ku doonayo inuu ku guuleysto tartanka dib u doorashada sanadka dambe. Dadka Mareykanka ee ogolaaday inuu Biden gutay waajibaadkiisa madaxtinimo ayaa hoos ugu dhacay 144 bishii September ee la soo dhaafay, waxayna gaadheen 139 bishii November ilaa ay gaadhay heerkeeda xog ururinta 3 dhibcood. Taageerada Biden ayaa wax ka yar 100% taagnayd tan iyo August 2021, tanina waa heerkii ugu hooseeyay marka la eego madaxtinimadiisa maadaama uu gaadhay 136 bartamihii 2022. Biden ayay u badan tahay inuu mar kale la tartamo bisha November ee sanadka soo socda madaxweynihii hore Donald Trump, kaasoo loo arko inuu yahay murashaxa ugu macquulsan ee ku guuleysan kara magacaabista xisbiga jamhuuriga. Jawaab bixiyaasha sahanka ayaa sheegay in dagaalka iyo weliba isku hor imaadyada dibadda ay ahaayeen dhibaatadii ugu horreysay oo sidoo kale kor u kacday 104 bishii Oktoobar ee la soo dhaafay ilaa iyo 108 bisha November, taasoo calaamad u ah xasilooni la'aanta dagaalka Israa'iil ee Amerika Gaza.
boqolkii labaatan dadka la wareystay ayaa sheegay in dhaqaaluhu yahay waxa ugu badan ee walwalka ka qabaan halka boqolkii sagaal ay sheegeen dambiyada ka dhaca Mareykanka boqolkii todoba ayaa iyaguna sheegay in ay arrimaha deegaanka yahay walaacood ugu badan waxa xusid mudan in raayi aruurintan Absios iyo Reuters ay ka soo aruuriyeen jawaabaha khadka online-ka ah iyadoo la adeegsanayo muunada mataleysa bulshada raayi aruurin kale The New York Times oo kaashanaysa macadka Senior ayaa sheegay in Trump uu ka horeeyay Biden gobolada miisaanka culus sida Nevada, Georgia, Arizona, Michigan iyo Pennsylvania oo Biden ku guuleystay 2020kii halka Biden la filayo inuu ku horeeyo gobolka Wisconsin. Gobolada Bariga Afrika gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degaan ayaa la daala dhacaya daadad saameeyay nolosha kumanaan kun oo qof halka ay dad badan ka barakaceen guryahoodii. Kadib roobab mahiigaan oo hareeyay inta badan bariga Afrika faallo iyo warbixin murtan ku saabsan waxa noo haysta wariye Munaa Xuseen Soomaalida ayaa la daala dhacay dadad aan hore loo arag oo galaaftay nolosha 19 qof boqolaal kun oo kalena ay ku barakeeyeen kadib roobab mahiigaan ah oo hareereeyay inta badan bariga Afrika kadib markii dadad xoogan ay socdeen ugu yaraan 29 qof ayaa ku dhintay in ka badan 300 oo kun oo qof oo kalena way ku barakeeyeen hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa arbacadii sheegtay iyadoo ku tilmaantay dadadantii ugu darnayd muddo 19 sano ah waxa maanta socda waa kii ugu xumaa muddo 19 sano ah ayuu yiri Xasan Ciise oo ah agaasimaha maamulka ee Sodma noloshayda ma xasuusto dadadkan oo kale ayuu yiri Maxamed Faarax oo ka mid ahaa odayaasha deegaanka ee magaalada Bay Roobabka da'aya ayaa caqabad horle ku ah dalka ku yaala geeska Afrika kaas oo weli la ciirciiraya abaartii taariikhiga ahayd ee naafaysay beeraleyda oo ay ku dhinteen dad gaaraya 34 kun oo qof sanadkii hore. Hadda mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa baadigoob ugu jira kumanaan laga yaabo inay go'doomiyeen fatahaaduhu ugu yaraan 2400 oo qof ayaa ku go'day magaalada Luuq oo kaliya kadib markii uu qararka jabsaday webiga Juba sida ay sheegtay qaramada midoobay. Hooyada cooshadaha ka samaysan waa ay duminayaan dadadku. Faadma Cabdulqaadir oo ka mid ah dadka ka barakacay fatahaadaha ayaa u sheegtay Al Jazeera in ay hooyadoodii ka soo barakaceen sidoo kalena ay caruur laayihiin ilaa hadda dhimasho iyo nolol toona. Dadadka Soomaaliya waa qayb ka mid ah dadad heer gobol ah oo la xidhiidha cimilada socota ee loo yaqaan El Nino iyo badweynta Hindiya Dibol kuwaas oo saameeya heerkulka sare ee badda isla markaana sababa roobab aad u daran ayay khubaradu sheegeen saameynta fatahaadaha ayaa aad uga sii daraysa sababtoo ah arradu aad bay u waxyeelaysay abaar aan horey loo arag oo dhowaan dhacday sanado calaada ah iyo joogitaanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sidoo kale ka dhigaya dhismaha difaacyada daadadka iyo adkaysiga mid adag oo qaali ah ayay tiri Nazanayn Mosheri oo ah falanqeeye cimilada kooxaha khasaaraha caalamiga dhacdadan ayaa qalalaase ka abuurtay dowladda deriska ah ee Kenya iyo Ethiopia dalka Kenya roobab mahiigaan ah oo da'ay dhamaadkii isbuucii hore ayaa dilay ugu yaraan 15 qof halka ay burburiyeen 97 hektar oo dhul beereed ah ayna baabi'iyeen in ka badan 1000 neef oo xoolo ah sida ay sheegtay ururka lanqeerta cas ee Kenya Axadii kumanaan qof ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay ku barakaceen gobolada Soomaalida ee Ethiopia daadadka joogtada ah saynisyahanadu waxa ay sheegeen in isbeddelka cimiladu uu keenayo dhacdooyin cimilo oo aad u daran soo noqnoqda iyagoo geeska Afrika si gaar ah ugu nugul yahay Ukraine ayaa sheegtay in howlgal ku dishay siyaasi taageero ka haystay dalka Ruushka kaas oo ku dhintay qarax ka dhacay bariga Ukraine ayaa sheegtay in fulisaha howlgal gaar oo lagu dilay siyaasi Ruushku taageero oo ku dhintay qarax baabuur oo ka dhacay bariga Ukraine dilkan ayaa halkii ugu dambeeyay ee weerar isdaba jooga oo ka dhana goonugoosadka iyo saraakiisha Moscow ay taageertay gobolada Ukraine ee Kremlinka sheegta Mikhail Filababinko oo ku xigeenka baarlamaanka Ruushku taageere Luhansk ayaa la dilay maanta Arbaca kadib markii waxyaabaha qarxa loogu rakibay gurigiisa sida uu sheegay wakaaladda wararka Luhanska wiilkiisu Filababinko ayaa tan iyo sanadkii 2014kii ku hawlanaa dhaqdhaqaaqa goonugoosadka Luhanska ee taageersan Ruushka waxaana hore u ahaan jiray mid ka mid ah taliyaasha ugu sarreeya ciidamada waxa loogu yeero Jamhuuriyadda Dadka Luhanska Bishii September waxaa lagu codeeyay inuu ka mid noqdo golaha deegaanka rayuurinta taasoo dhalisay cambaareyn ballaaran oo caalamiya
هيدا سردون كملتري يقولنا يا شكتين هالقل كنا يكو قاعدين عيدا ماذا وحسك عابنت كسوغن لوهانسكا لوهانسكو وامثكا مدى افر قبالو يقوليني انا او روشكو شاقينو لووريق السندكي هوري انكستو انو سيبو حدا قاعانتو قوهينيو قبالا داني warbaahinta ruushka ayaa shaacisay sawirro muujinaya sida loo weeraray filibaabinko gaarigiisa oo burbursan dhowr qof oo aan oo taageersan weerarkii ruushku ku qaaday Ukraine iyo saraakiisha Moscow ee dhigtay dhulka ay la wareegeen ciidamada ruushka ayaa la weeraray tan iyo markii uu dagaalku ku bilaabmay bishii Febraayo ee la soo dhaafay ruushka iyo Ukraine ayaa waxa u dhaxay dagaal dhig badan ku daatay oo socday muddo 2 bilood tan iyo markii Moscow ay ciidamo u dirtay dalka ay dariska yihiin bishii Febraayo sanadkii 2022ka madax dhaqmeedka gobolka Awdal iyo Salal ayaa ku taageeray maamulka xukuumadda adkeynta arimaha amniga faalo umurtan ku saabsan waxa markale noo fiirinaya wariye Sakari Xuseen uqaashii wax garadka madax dhaqmeedka beelaha dega Salal iyo Awdal ee Soomaaliland ayaa maanta shir jiray oo ay boorma ku qabteen ay kaga hadleen adkeynta nabadgelyada iyo in xukuumadda la garab istaago dhanka kale waxay uqaashu meesha ka saareen jiritaanka wax la yiraahdo Awdal State iyagoo farin u diray qurbajooga ku hawlan kala qaybinta dalka iyo dalka waxana yiraahdeen hadaanu nahay odayaashi sulaadinti uqaashi dadkii odayaasha ka aha Salal iyo Awdal waxaanu cadeynaynaa halkana ku sheegaynaa in nabad geliyo aan ognahay aanan ogolayna cid kasta oo khalkhal iyo amni darro ka abuurta mandaqadaan ku noolahay iyaan garanaysaan dadka u sheegayna waxa kale oo aan maqmaqlaynaa in laga sheekeynayo Awdal State iyo waxaan garanaysaan anagu maqalba waxaanu sheegaynaa halka aan joogno inaan aan maxaydana waxas ogeyn cid maxaydana banaanka ka hadlaysa ama meelaha qarqarsoon ka hadlaysana waxaan leenahay war waxaad ka hadlaysiin halka aad joogtiin ku koobada anagu ismaba garanayne anaga oo dawladda yada la jaan qaadayna rudna u sheegayna oo been ka sheegayna nabadgelyada marka laga hadlayo waa naftayda waxaan leenahay nabadgelyada gobolku way sugan tahay meel kasta oo gobolka kamid ah wax balaayo ka ogeyn ma jirto imikana hadii la ilaahdo gacan bir aynu ku qabanaynaa mana ogolin cid kasta oo khalkhal gelisa oo nabadgelyada ka soo horjeeda kama ogolaan doono horeyna ugama ogolaan imikana kama ogolaan doono waana kala shaqeynaynaa xukuumadda hadii la qadaro inay maxastiis oolin oo maalkiis oolin inuu abniga khalkhal geliyana raali kama nihin qof aan degeynayn ama dabadaha ka hadlay waxba ma sheegi karo Awdal Stadium maxay baan nahay iyo waxaan ugu ma garanayno nabadgelyada anaga noo taala Soomaaliland qaranka ayaa nabadgelyada ka mas'uul ah inta degan baan gacan bir ku haysa anaga gacan bir ku qaban cidda abniga khalkhalinaysa waxaan u sheegaynaa dawladda qaranka amase dadka gobolka degan nabadgelyada ayaa u dana wixii khalkhal gelinayaan gacan bir ayaan ku qabayn Salal iyo Awdal dadkii Ilaahay dhigay boona amnigiisa iyo mas'uuliyadiisa cid kale ma sheegan kartay waxa weey Ilaahay naguna dhigay cid wax u dhintana ma ogolin cid khalkhal gelisana ma ogolin ogolaan lamayn waxa soo sheegaya waxa soo cadeynaya waxa la sheegay Awdal State leeyahay anagu shaqada kuma lihin mana ogolin mana ogolaan doon sababta waxa weey ma ogolin taamaanta la wado ama uga soo wada cidii doota waday booglanagu aniga oo ka socda gobolka Salal siib ahaan lagu yacade deegaankaygu uu yahay aqilka halkaana ah dhamaantay waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoona aan lu garab taagan nahay inaan kala shaqeyno dawladda in maxaan wixii nabadgelyo ah geed dheer iyo geed gaaban marna waan u fuulanahay waxaan nahay dadkii dhig iyo dhacaan baa u huray inay noqoto maxaan nahay dawladda Soomaaliland wax jiro oo joogta wasiirka wasaaradda hawlaha guud ayaa kulan la qaatay maamulka iyo shaqaalaha gobolka Saaxil faalo iyo warbixin murtan ku saabsan waxa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Sakari Xuseen
وزيرك وسارة دهولة هجود دول كي يجريين تسومال اللان ومعلمي يودن بيين سفركم ريق والله ذي يدق موين كبري جاي سومال اللان أيام ما تسوق عري مقالة بربرة إيه حرون تقبل كساحل وحانا وكل اللقاط ما ملقي يشق على حفيز كوسارة دهولة هجود يجو وزيرك جور بحية هولة هاي حيان يسي دايو السعودان يحرد دجود إيه كسوقين يهين وحانا ش وزيرك وهلني مسؤولين كترسم وسارة دهولة هجود دول كي يجريين تسومال اللان كدي مركي وصار لما هذا كلنكو أيه وزيرك وسارة هؤلاء جود دول كي يجريين تو وحوكور بحيو تشود كو هذا السفر إمامه يودن بيا يكون مريم بريكا قبل الله السمار الله مرلبات كانوا وحنو ما هدعلينا سلامنا سدوها قبل كساحل شقالها قبل ك يكو قرن حفيز كو سارة هؤلاء جود وحنو قم هدعلينا يا مركو هور شقدا ونعكسن قرن كو هيان runtii waxaan ku bogaadinaynaa in duruf gaar ah oo ka duwan durufaha gobolada ay ku shaqeynayaan inta ka dib wasaarad ahaan maanta waxaan joognaa gobolka saaxil xaruntii magaalada barbara xafiiskii wasaaradda hawlaha guud waxay ka mid yahay safarka iyagu safarkii aan ku soo maray gobolada bariga oo dhan ayaanu ku joognaa maanta magaalada barbara dardargelintii shaqada ayaanu gobolada oo dhan ka soo wadnay ayaanu maanta halka u joognaa shaqaalaha ayaga xafiiskana waanu shiray runtii kulan muhiim ah oo wax badan laga wada hadlayna waanu wada qaadanay anoo ka faa'iideysanaya fursadan waxaan dadweynaha reer Barbara ee ku jira quriyaha dawladda waxaan ku adkeynayaa in qof kasta oo muwaadin ah oo ku jira guri dawladeed uu bixiyo kirada ay dawladdu ku leedahay maadaama guriga uu 7 sanadood ku jiray ku caana maalay ku dhalay ku khayroobay kirada yar ee percentage ka yar ah ee ay dawladdu guriga kiradiisa ka rabto inuu iska bixiyo si wixiisu loogu hagaagaan uguna xalaaloobaan waan ku celinaynaa ma dhici doonto wixii hadda ka dambeeya muwaadin inaad ku jirto guri dawladeed wax kiraana aanad bixin waxaan ka codsanaynaa inaad adigu isxilqaanto waad bixiso kirada gurigaad ku jirto taasi waa muxuu ahaa iga wacyigelin guud runtii wasaaraduna ololay bilaabi doontaa door to door baa loo garaaci doonaa qof walbana gurigiisa ayay ugu iman doontaa intaa kadib waxaan mar labaad u mahadcelinayaa xafiiskayga gobolka isuduwaha iyaga iyo shaqaalaha iyaga waa tiina khayrtaana daawanaysaa qodobkaasi waxaa kiigu dambeeyay xilitimiteena warka caawa warkaca waxaad ila socotiin anigoo maxiidiin maxamed nuur intaan warka xiga ku kulmi doono haddii allah wadala raalli ka noqdaan iyo bahda shakaalo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana allah